kulanti wacan oo wanaagsan dadka aan hawada ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walba oo aad daafaha dunida ka joogtaan. Waxaan hawada idin kaleeyahay maalin iyo habeen, hadba xilliga idin tahay ha idin wacnaado oo ha idin wanaagsanaado. Maanta waxaa fiidiyogeenna uu ku saabsan yahay ama aan idinkugu soo gudbin doonaa laba ka mid ah shakhsiyaadka ugu caansan Soomaalida ama social media oo iscalmaday. Haddaba labadaasi shakhsi waa kuma? Muuqaalkeenna qaybaha dhexe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa lamaanahaasi maanta aan idin wado. Balse intaana muuqaalkeenna ama fiidiyogeenna bilaabin, waxaan sida caadadaheed daawadaha qiimaha leh kaa codsan lahaa in muuqaalkani aad like dhahdo, sidoo kalena commenti aad ka soo bixiso, saaxiibadaadana muuqaalkan aad la sii wadaagto. Haddii halkan aad ku cusub tahayna, waan kugu soo dhoweynayaa. Waxaad halkan aad ka heli doontaa muuqaallo ku xiiso geli doona insha allah. Fadlan ha moogaanina calaamadda cas ee subscribe ka taabato, sidoo kalena gambaleelka iska iloobin si aad u noqoto daawadaha koowaad ee muuqaalada aan halkan soo gelino. Kuna soo dhawaada fiidiyogeennii maanta. Wahagaag daawadayaal, muuqaalkeenni ayaan sii gudageli doonaaye. Dabcan sida ciwaanka aad uga jeedaan muuqaalkan, waxa uu ku saabsan yahay laba qof oo shakhsiyaadka Soomaalida ugu caansan social media oo kala ah fanaanka caanka ah ee Lil Baliil, oo muddooyinkii dambe ahaa fanaan ama xidig ku soo baxay Soomaalida, iyo weliba gabadha lagu magacaabo Cayuni oo ka mid ah ama caanka ah aaladda TikTok-ga, ayaa dabcan waxa ay noqdeen lamaane Soomaaliyeed oo dhowaan ka mid noqon doona lamaanayaasha Soomaaliyeed ee caanka ka ah social media ama YouTube-ka. Waxaana la sheegay in gabadhani Cayuni weeyaane iyo fanaanka Lil Baliil ay wada hadleen, kana wada hadleen mustaqbalkooda. Dhowaanna Lil Baliil uu gabadhaasi qoyskooda uu ka doonan doono. Haddaba daawadayaal, waxaan jeclaan lahayn in aad hambalyo nala dhahdaan lamaanahaasi Soomaaliyeed ee dhowaan ka mid noqon doona lamaanayaasha Soomaaliyeed ee social media caanka ka ah ee dabcan iscalmada. Haddaba laba qofood oo social media caanka ah oo iscalmada, kow uma ahan labadani qof oo sidaan wada ognahay dad badan oo social media caanka ah ayaa isku yaacay oo halkan aan uga hambalyeenay, adinkana aad dabcan wada daawateen hambalyadooda. Haddaba labadani qofood waa Lil Baliil iyo Cayuni, waxa ay ka mid noqdeen lamaanayaasha Soomaaliyeed oo aan halkan uga hambalyeenno. Haddaba fanaanka Lil Baliil hadda sidaan wada ognahay waxa uu ku maqan yahay dalka dibaddiisa, Cayunina waxa ay ku sugan tahay magaalada Muqdisho oo caasimadda u ah dalka Soomaaliya. Dhowaan waxaa la sheegay in Lil Baliil uu show ku qaban doono magaalada Muqdisho. Showgaasi uu uga golleen yahay in uu kula kulmo Cayuni, maadaama inta badani laga sheekeysanayay social media, sidoo kalena uu kula kulmo qoyska ay ka dhalatay gabadhaasi Cayuni si uu kaga soo doonto. Haddaba waan sugi doonaa insha allah wixii kusoo siyaada. Waxaana jeclaan lahaa daawadayaal inaad hambalyadan aad iga sii qabsataan. Haddii dabcan wax kale ay kusoo siyaadaanna, dib dambe ayaan idinkala soo socodsiin doonaa insha allah. Waxaan idinka codsan lahaa muuqaalkani inaad like dhahdo qof walba oo soo dhoweynaya in labadaasi qofood waa fanaanka Lil Baliil iyo Cayuni ay noqdaan qoys ama ka mid noqdaan qoysaska Soomaaliyeed. Waxaan kaa codsan lahaa muuqaalkani inaad like siiso muuqaalkan, sidoo kalena commenti aad ka soo bixiso, saaxiibadaadana aad la sii wadaagto. Ogow, like haddii aad dhahdo muuqaalkan macnaheedu waxay tahay in dad badani ay daawan doonaan videogan. Waad ku mahadsantiin daawashada muuqaalkan. Tan iyo intaan dib u kulmi doonana waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo amaana Allah.